waxaan rabaa arinta guud ee jidadka iyo culaysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xali maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culaysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin. Marka haddana waxaa laga rabaa marka bacdama aan cabashadii shacabka dhageysanay, waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan, amniga la shaqeeyaan, oo haddii arkaan qolooyinkan hororka ah oo xaafadahooda ku dhuumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan in ay maxaanku yidhaahdaa ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Marka ciidamada taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta sidii aan dadku ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof maxaanku yidhaahdaa uu tuhun ka galay inay la soo xiriiraan.